رساس نوع الشيكاها يا لغوصو قبتي هول قلعه واعيدا مدى دولادا اي كساميين قار كميدا ديقموين كقوبال كبنادر قوب قنعسي هو عيدا مدى هول قلع اي كساميين ايا لغوصو قبتي رساستان او كجرتي جوان عيدا مدى ايا عكتمريي قوب تاسي howlgalkan oo qaatay muddo saacad ah ayaa ciidamada booliska gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmooyinka Yaqshiid, Hilwa iyo Kaaraan waxaana si wada jir ah u horkacayay gudoomiyasha degmooyinkaasi taliyasha saldhigyada iyo taliska booliska qaybta bari ee gobolka Banaadir ciidamada ayaa si gaar ah u beegsanayay goobaha lagu iibiyo waxyaabaha kontrabaanka sida xashiishka, calaqa, waxyaabaha maanka dooriya dadka isticmaala iyo sidoo kale dadka ku kaca falalka lidigo ku aha amaanka intii howlgalka uu socday ayaa waxaa kormeer ku yimid goobaha uu ka socday taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxan Qorole kaasi oo saraakiisha iyo askarta horkacaysay howlgalka ku dhiirigeliyay in ay si laba jibaaran howlgalada lagu xaqiijinayo amaanka taliyaha booliska qaybta bari ee gobolka Banaadir Gaashaanle Cali Calaso Xasan Cali Goof jooge ayaa ugu horeen waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgalka. Waa howl wada jira oo qaybta bari isugu timiday loogaga soo qayb qaatay oo ka wada qayb qaateen howlgal qaybta bari caawa qusayay. Waxyaabihii aad arkayseenna lagu soo qabtay xashiishadihii iyo calaqi iyo cirbadihii la isku durayo daragaaska qaybihiisa kala duwan iyo ciyaal weero wixii ahaayeen dhammaantoodba intaba. Waxaan leenahay waa mahadsantiin gudoomiyaal ee qaabka aad loo soo shaqeeyay cabada laysu xoojiyay oo garab laysu siiyay booliskuna waa mahadsan yihiin waa hawshi guud oo naga dhexaysay oo maalmahan ay naga dhex gashay munaasabadooyinku naga soo dhex galeen tii oo loo sii labo jibaaro joogtaynayna oon joogtayn doona waa haddii alla yiraahdo sidaas darteed waxaan rabnaa shaqadaasuna waa joogto bulshadana waxaan leeyahay ka soo jawaaba waxyaabaha biri ka maalin dhibka idinku ah oo caqabada idinku ah caqabada koobaadna waxa waaye cunuga ka soo baxaya gurigaaga oo adigu cashada siinaydo oo dharka siinaydo u soo hoyanayo gurigaaga oo amni darrada ka qayb qaadanaya waxaan leenahay waa qodobka koobaad qodobka labaadna waxa waa midka daraagiska gadaya oo umada dhibaatay haya oo ardayda dhibaatada u geysanaya oo shacabka dhibaatada u geysanaya laga hoyaa karin masaajidka laga aadi karin waa caqabada labaad marka kaasan leenahay intaas kadib waxaan soo gabagabeynaa shaqo waa noo bilaabatay waana noo waqtigeedii iyo halkii looga ballamay dhammaan intii ka qayb qaadatana waa mahadsan yihiin aadi aadana idinkugu mahadcelinaya shaqadaasuna waxaan leeyahay waa joogto bulshaduna inay nagala shaqeysaan codsanayna la'aantood ma shaqeyn karno cid kasto amniga darro qarsataana ayaday caqabad ku noqonaysa gurigeeda wixii kasoo baxa waxaan leenahay amniga darrada guriga amniga guriga ku soo bilaawda amniga darraduna guriga ka soo bilaabata waxaan leenahay marka amniga darro aysan gurigiina ka imaanin howlgalkuna waa howl joogto ah oo noqonaya Axmed Cabdullaahi Aariif gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalada ka dhanka ah dadka amniga qalqalgeliya bulshada waxyaabaha amnigeeda lidiga ku ah oo ay maalmahan cabashada ka qabeen sidii dhaca moobeelada oo aan information badan ka haynay lana dagaalamayna oo ay dadka ka cabanayaan horta mid ka mid ah waa haddii fiiriso waxaad isleedahay wax badan laga qabtay dadka cabashadooda waxay u badneeday maalmi isbuucyadii la soo dhaafay tuuri in lagu dhacay iyo in la dafaayo marka qoraguna kama mirra sidii aan qoraga ula dagaalamayna inaan ula dagaalamayno kuwa tuurida wax ku dhacay iyo kuwa wax dafaba inaanan ogoleyn ayaan u soo baxnay sidoo kale waxaan meesha ka mirayn in operationada aad kana arki karteen inaan dagaalankeena daraagiska aan kula jirna aan wadno oo darkeysiin caawo inaan gacanta ku soo dhignay goobo xashiish lagu gadaay iyo dadkii gadaay iyo wixii ay isticmaalayeen xashiishku iyo duuban iyo cirbadihii oo dadka ay u isticmaalayeen daraagada iyo dhammaan wax kasta oo ummadan la dagaalamaya jiritaankeeda inaan ka hortagno waxaan ogolnahay ma jiraan inta dhammaan caawa la soo qabtay ama xashiisha ahaado ama cirbad ha ahaado ama sandaqad lagu gadaayo ha ahaado caawa had arkayseen sandaqad sidii gaar in loo soo raray habeenkiina meesha la soo dhigaayo lagu gadaayo xashiishka waagu marka uu bareena laga qaadayo marka caawa waxaad goobjoog ka aheedeen had arkayseen sandaqadii la soo dhigay bacdal maqrib inaan meeshii ugu tagnay qashinku ku jira aan meeshii aad indhiin aad ku arkayseen marka haddii habeen la soo dhigana saasoo kale habeenku u soconaa haddii maalin la soo dhigana waa waxayba ka cabsayaan oo sooba dhigi maayaan mid ka mid ah dadkii howlgalka uu sameeyay ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay waa howlgal shacabka dhan u fiican oo bulshada dhan u fiican qaasatan ninkii waxa ahaynay bulshadii maanta howlgalka lagu soo qaaday
هذا سيد موقتو حديبه نعم موقتو يعي جرافة واحد سكوجي سنو قب بعد لين رواد تقال وديك سيدو بدن قري إن الله في الطرس هذا شيء نبين نحناس مركو قري والبعوة سنة إن ولد باتي الدعوة عرني الطور هذا عندي إنه أنا هذا اللي يجي هذا جرو وحوين هين أنت كلام نقول جارسين الله غيرهم كأردني أقول كأقول في عنا واحد يبن نولي مجيسن أنت نعرف كيسنة وده توجني ملوق قبتن منين يلا نراسي ده عارف كيسد نسونك مغتان هاي واحد يبن مجران أقول كنا أقول في عنا هاي معلمي هي الصعدة في قيبة بدن أو كم إذا مقدشوا حكى جري فللي دكوا أهمانك أو أي كل دقيقين ركوا بيسن كواسي أو دتك كده على تلفنا ده ذكري أحمد موسى تي في الشبلة مقدشوا شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كا انترنت كا يكار كاكو هذا الكيادي كا انفع بلاس حرما دا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لغا ديجي أفر بقولو إمبي إيو طمان دقيقة أوكو هذا الكاكودها هالكا حرما دا بوينت فايف كان لغا ديجي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو صوتون دقيقة أوكو هذا الكاكودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha